حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ملائكة بسودة وينس ملائكة بكورن السواد وناك سناتين ليبان بإني سوغن خير بضم بإني سوغن سلام عليكم سلام عليكم سودة وادا طبتم ودوناك سناتين فادخلوها قال جندا خالدين إنك أكواريا. ملائكة بكهر تمد وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون وكان مالك لي أبوهي مالك إلا الله جند قليسان وكان ما أنت أركتين بالليا سود واده نبت قليا كركينا سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار سلس إله إليها سبحانه وتعالى. ملائكتك أرنيسا وصبرتين حاران تيبات كصبرتين خير تيبات كصبرتين كسو دوا دوانا إيا چن إيا الليبان إيا خير إيا بش بش إيا برواق كو أغوهر إيا چن دقل إيا هن إيقنا كو أحد أغوهر إيس إيا چن دقل إيا نبيه حجيلي صلى الله عليه وسلم وإن أول زمرة يدخلون الجنة على صورة القمر ليلة البدر نبي وحيد كوحدة أغهر سئة جندة قليس وشياشو دا واحد مودا ضيحة افتين كيسو أوكا لهبين كشن إيا طبنات وحاكو حيقا دا كوا حدقا سمدا أغو افتين كبضن صداسو كلا أغو افتين ميا أي جندة قليان ولا سوء دوين إياه ملائك با أبابا دهور جوكس سوء دواد بيليهين واد شقيستان واد صبرتان جنة يواناكو سوء دواد أيها الأخ المسلم فالمشا واناكي قداو واد جنة دي الله دياري مدحوين مدياري بقر مدياري وزير مدياري إلهي با دياري رب سبحانه وتعالى إلهي سموين كان أبوري كان أبوري إنسان كان أبوري ربي قاسى دياري وحو ألا دياري محاط أمرين أيها الأخ إلهي با سود ويني سود وادا للي وحلو قال يا ماشا ثور الجنة ديبيجي جنة أي الله قال يا وحلق ورابين يا عين ليلة هذا السلسبيل أي الله ورابين يا كعبة للي هاي سود وادا للي هاي مؤمنين تي جنة ذي قليان وي نوريان وي افتيميان وي بشاري سنيان نبي روحو يري عليه الصلاة والسلام أهل جنه جنة ذي قليان إياكو أو تركوغا أنت ما أيكو أولي قدنا آن لهين آد أقرح بضن عد عد النبي يري صلى الله عليه وسلم لا إن دكولي صدح إيا صدن جيرا أما صدن جيرا شبابا صلاة النبي يري عليه الصلاة والسلام وحاو يري النبي وحاو لا أبوري من جديد سيدي النبي آدم خلقي سي أوكالي أي لحدن باع أي در كوغو يهي بل كوغونا وتضبع باع ويانبو النبي قولي عليه الصلاة والسلام لا يبولون مكات سيابو النبي قولي عليه الصلاة والسلام كاذي يواتك لها الدين محاريان خاخة متفيان عدوفتا بمجرتو وينم عيسان ايان ماش ويبشاري سان ايان مدول بوا بقر ماشاس وحا الله حري تاج اي الله ولا حري شان دال اغو سو دوين ايان تلو يا قريغ اتوسي تلو ماشي لا ايغو تلقلي حق محاكو قران ايان نبي قوا انو شاقي صلى الله عليه وسلم وحوري فوالذي نفس محمد بيده وحان كتاتي الله اي قعنتي سو اي كتشفت النفطي ايان كتاتي قفكو يقانا لأحدهم بمسكنه في الجنة أدل بمنزله كان في الدنيا قفكو قريقي سجنة وحو يقانا سكوناكسا قريقي سي الدنك يقانا إساقرات سنة قريقي سي يقانا قريقي سي وكي إلهي لها ويدخلهم الجنة عرفها لهم إلهي باتوسي سبحانه وتعالى جنة دو دي بيدونا نيان حقا سيتقيا مدوالبا وجنة
waa meeshii alla diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi, ilaahay baa yidhi, acdadtu licibaadi asaalixiin, addoommadayda waa wanaagsan waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'at, il wax ayna arag, walaa udunun samicat, dhig wax ayna maqal baan u diyaariyey, walaa khatara calaa qalbi bashar, ina nebi aadam qalbigiisa wax aan ku soo dhicin ayaan u diyaariyey. Waxaa lagu leeyahay jannada waxaa ku jira canab baa ku jira, biyaa ku jira, waxaasaa ku jira, magaca umay adduunka, magacayaasha adduunka mid umay ka yihiin, laakiin isku dhandhan ma aha, isku midab ma aha, allah diyaariyey rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey ama akhriya buu lahaa nebigu, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun, nafna ma garanayso wuxuu alla u diyaariyey ee wanaaga eena ku qaboojisa ilaahay umaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Jannadii bay soo galeen, jannadii bay dhex socdaan, jannada gebigeegu waa caddaan, cadceed ma jirto, dhayax ma jiro, waa iftiin. Ibni cabbaas waxa uu yidhi, nebiga ayaa yidhi sallallahu calayhi wasallam, khalaqa allahu aljannata baydaa, ilaahay wuxuu abuuray jannada caddaan, way caddahay jannadu, wa axabu zayi ila allahi albayaad, ilaahay agtiisana dharka waxaa loogu jecel yahay dharka cad, sidaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gurihii jannaday dhex socdaan waxay raadsanayaan, mid walba gurigiisi buu tegayaa, waa la soo dhowaynayaa. Abaa Hureyra waxa uu yidhi, nebiga ayaa lagu yidhi sallallahu calayhi wasallam, nebi allow nooga sheekee jannada, maa binaa'uhaa, dhismaheegu muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannadu waxay ka dhisan tahay labinatun min fidda wa labinatun min dahab, jaajuur ka samaysan lacag, jaajuur dahab ka samaysan, taasay ka dhisan tahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhagax iyo ciid iyo waxaasoo dhan waa lagu kala tegay, waa dahabkii, waa lacagtii, noocyaashii ugu dambeeyey ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa ka dhisay. Dadka jannada gala kuma dhimanayaan, laa tablaa thiyaabu, dharkoogu ma baaliyoobayaan, shabaabnimadoodu ma gaboobayso. Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, laba janna siday yihiin gebi waa dahab, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xataa weelkoogu, wa jannataani min fidda aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, jannad laba jannana waa lacag, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wax walbi waa lacag. Rawaahu albukhaari walmuslim. qolalkii jannada ilaahay waxa uu leeyahay, laakin alladiina ittaqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar wacada allahu laa yukhlifu allahu almiicaad. Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwii alla ka cabsaday ghurafu u diyaariyey qolal, qolal kale ay sii kor saaran yihiin, hoosooda webiyaal ayaacayaan. wacd allahi laa yukhlifu allahu almiicaad, ilaahay baa ugu ballan qaaday ballanta alla kama baxo. fa ulaa'ika lahum jazaa'u dicfi bimaa camiluu wa hum fi lghurufaati aaminuun. qololka, qusuurta, bangaalooyinkaas, taasuu ilaahay le fiilalka ilaahay u diyaariyey ayay aamin ku yihiin, ma cabsanayaan, ma warwarayaan, ilaahay baa ku soo dhowaynaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meeshaasi dadku way kala tegayaan, waa la kala sareeyaa. adduunkanba mu'min baa jiray ilaahay aad uga cabsanayey, awaamirtiisa qaadanayey, xumaanta iska ilaalinayey, mid muslimoo kala jiray, muslim ahaa, dembi badnaa, toobad keenayey, labadaasi ma sinna, way kala sareeyaan, ilaahay cadaaladiisa ka mid tahay. nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, ina ahla aljannati layataraa'awna ahla alghurafi min fawqihim, waxay isku arkayaan buu nebigu yidhi kuwa qolalka degani, kuwa kale waxay u arkayaan ee ka sareeya sida xidiga samada ku fog oo kale adu aragtaan, sidaasoo kale u arkayaan. wuu ka ajar badnaa, wuu ka dadaal badnaa, wuu ka cibaado badnaa, wuu ka khayr badnaa, wuxuu u arkayaa guryihiisa iyo khayrka ilaahay u diyaariyey sida xidiga samada ku fog oo kale loo arko. asxaabtu way yaabeen, qaaluu yaa rasuul allah,
تلك منازل الأنبياء لا يبلغها غيرهم. نبي الله كو السمر السدا وفقادي السدا أدرادي أجريها ووناكسن ألا أدياري وأنبياء من أمالين نابير هذا النبي الله نبي قوحوري بلى والذي نفسي بيده رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين والله ما أهبوا النبي قولي أي وحويان رك إلهي الرمي أو مرسلين تين الرمي أنبياء دي إلهي الرمي أو ددالي أو شقيستي ويان نبي هو حويل عليه الصلاة والسلام إن أهل الجنة ليتراءون أهل الغرف في الجنة كما ترون الكوكب في أفق السماء صلاة صلاة سكو أركيا مدمدكو كأجر بدنا أيوك قري فوقي هاي وحكى النبي عليه الصلاة والسلام إن في الجنة لغرفا يرى ظاهر ظهورها من بطونها وحاجر النبي يري قال الباشرة أقلاشرة بيل الباشرة قفك جودها كشرة وحو أركيا قفك دبده شوقا قفك دبده شوقنا قفك جودها كشرة أي أركيا ومرايا دبليس ومرايا الدنك أما أها وحاولن أعرابي يا سركعي مركز وحو للنبي الله لمن هي يا رسول الله قريها أيالة نبي وحو عليه الصلاة والسلام هي لمن أطاب الكلام وحا إسكال قفك هذا الكهجاتية وأطعم الطعام انتظن قوذية وأدام الصيام صوم كان دائما وصلى لله بالليل هبين كين إلهي أتكذا والنأس النيام ركدتك أي هردان رواه الترمذي وقريه شنضا إلهي با دياري إلهي با ييري ومساكن طيبة وحان دياري قريه وناكسا في شنات عدن قريه هاس فيلشا إلهي الدياري بنقاله هنا وين وقال الدياري ربي سبحانه وتعالى قيداك وليكسا وبيالبه سياعي نمعد إيا خير أو ربك السجن وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن الله دياري نمعد أو تنبا كسوغن ماشا وناغ أو تنبا كسوغن عيدة جنات ما أغنى عيدة جنات وحاوي للنبي عليه الصلاة والسلام جنات مركي لأنقلي هبينك ليلة الإسراء والمعراج أدخلت الجنة جنة لإقلي فإذا فيها جنابذ اللؤلؤ وبيض عداد لؤلؤ دحيا ليالو سيدي تقحى لؤلؤ بعد دحيا لا ومعدن تنعياش أهو قالسا أهو ناكسا وياي وإذا ترابها المسك عدادنا وحد موداب النبي قولي ومسك وعذر كالنوع أهو أدقون وياي وعيد جنة ووناك جنة نبي قولي وحاوكت المامي عليه الصلاة والسلام عيدة جنة درمكة بيضاء ودقيق النبي قولي آذ عدعد مسك خالص وأدقون ومسك عذر كالله يلهدو عيدة جنة آذ بيعد عدهاي آذ بيقرح بدنتهاي ودقيق نجح واوين يوحى سلم السعدان سلاس النبي قولي عليه الصلاة والسلام شن نضاسي وقالي ما شير وقالي رخيص ماءها نبي وكيلها عليه الصلاة والسلام ألا إن سلعة الله غالية سلعة إلهي إبنيه وقالي الضضو وشقيس الساس الله النبي عليه الصلاة والسلام نبي وحيري موضع صوت في الجنة شابوك مال يرأو شابوك لديقو أما شو مال يرأو لديقو أو جنضاء أياك خير بدن من الدنيا وما فيها الدون كأي وحك شراء إن يرى أنت لك أياك خير بدن الدون كأي وحك شراء أردن نبي وحك الله روايك لأهي خير مما تطلع عليه الشمس وتغرب وحي عدعدو أصوى بحضو أي أدعدو أردن مال يرى الشابوك لديكتو أو جنضاء كمذا أياك خير بدن النبي عليه الصلاة والسلام جنضاء أيان دح سعنا تدكي مؤمنين تي قريو وقيبه أسعدان خدم شقاليه أشقيني أيا أركي منك مؤمن كأها وقريه سي أسعد سعدا ويا عيان حور عين تي بأشيقيان وذيقا قيبه يمت بشاري سو أصابح سو دوي الباب كي بأهر شوكتا
way soo dhowaynaysaa, soo dhowow bay leedahay. Waa gurigiisii, waa haweenkiisii, waa xuurciintii. allahu akbar, maxaa ka wanaagsan! ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u guurinayaa xuurciin. kadalika wazawajnaahum bixuurciin, ilaahay wuu tilmaamay xuurciinta, quruxdooduu tilmaamay allah subxaanahu wa tacaala. waxa uu yidhi, wuxuurciin ka amhaali llu'li lmaknuun, waxaad moodaa buu ilaahay yidhi xuurciinta aan u diyaarinay dadka mu'miniinta ah, lu'lu ayaad moodaa, hilaaca iftiinka quruxda oo almaknuun la ilaaliyey, cadceddu ayna bedelin, wax taabtayna uuna jirin. ilaahay waxa uu aayad kale ku tilmaamay yaaquut iyo marjaan, fiihinna qaasiraatu tarf lam yatmithhunna insun qablahum walaa jaan, jin iyo insi midna ma taaban buu ilaahay yidhi. waa ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. waa abkaar, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, ka'annahunna waxaad moodaa quruxdooda iyo siday u quruxsan yihiin iyo wanaagooga. alyaaquutu waalmarjaan, yaaquut iyo marjaan baad moodaa. garani mayno, waa macdanta noocyaasha ugu fiican weeyaan. nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay inay isku wada da' yihiin, oo ayna maartay xuurciin mid ay ku hagaagtay da' islaan da' mid kale oo gabadh ku hagaagtay ma jiro. gebi waxaa xuurciin lagu yidhaahdo oo la yidhaahdo oo dhani waa isku wada da', waa isku wada qurux. wa kawaaciba atraaba, ilaahay waxa uu leeyahay waa wala gashaantimo, naas ad adag oo isku wala da'. saasuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. wa cindahum qaasiraatu tarficiin, ma sii eegayso odag kale, nin kale ma sii raadinayso, odagayga umay daawanaysaa. adiga umaa ilabay leedahay, ana adiga umaan ku leeyahay. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayey walahum fiiha aswaajun mutahara, waxay ku leeyihiin jannada dumar la daahir yeelay, dhiig male, ma dhidido, ma maaragtaay basashii kama urayso. waa dumar ilaahay uu diyaariyey rabbi subxaanahu wa tacaala. quruxdooda, wanaagooga ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala wuu sheegay. nebiguna waa inoo bayaaniyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yidhi walikulli waaxidin minhumaa zawjataan, mid walbi wuxuu leeyahay laba zawjuu leeyahay xuurciina. dumarkiisii adduunka mu'minaadkii waa la raaciyey, wa alxaqnaa bihim, waa ka ilaahay lahaa dumarkoogii baan raacinay oo jannada la galay kuwii mu'minaadka ahaa. waxaana loo guurinayaa mid walba laba xuurciina, ka shahiidka akhar min sabciin, toddobaatan in ka badan ayaa isaga lagu daraya. nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la arkaa iyada oo toddobaatan xullo oo xariira xidhan ayaa waxaa la arkaa dhuuxa lugaheega ayaa xaggaa laga dhex arkaa, quruxda iyo caddaanka. waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walow anna imra'atan min ahli ljanna, haween haweenkaa jannada ka mida midkood hadday adduunka ay soo eegto, la adaa'at maa baynahumaa, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa ayay nuur buuxinaysaa. wala mala'athu riixan, udgoonna way buuxinaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. walinasiifiha calaa ra'siha khayrun min addunya wama fiiha, malkhabada yare madaxa ay ku sidato ayaa ka khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduunka iyo waxaa ku jira oo dhan waxaa ka khayr badan shalmada yare madaxa ay ku sidataa ka khayr badan. waa bikr, innaa anshanaahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara, ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ka dhignay bikir. ina asxaaba aljannati alyowma fii shuglin faakihuun, dadka ahlu jannuhu way mashquuliin, nimcad iyo khayr bay ku mashquulsan yihiin. hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun, way reexaysanayaan, barkimay ku tiirsan yihiin, way mashquulsan yihiin oo nimcad bay ku jiraan. cabdillaahi ibni mascuud iyo ibni cabbaas waxay leeyihiin radia allaahu canhumaa, waxay ku mashquulsan yihiin bikirka jebintiisay ku mashquulsan yihiin. ibni cabbaas radia allaahu canhu waxa uu yidhi nebigaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, anafdii ilaa nisaa'ina, nebi allah dumarkayaga maan u tegaynaa, maan u galmoonaynaa. nebigu wuxuu yidhi nacam, haa, sidaad dumarka adduunka aad ugu galmoonaysaan oo kale. walladii nafsu muxammadin biyadih ina arrajula layafdii fi lghadaati alwaaxida, ninku wuxuu u tegayaa oo u galmoonayaa maalinkii quraata
in ka badan mi'at cadraa boqol gashaanti ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu u galmoonayaa, quwad baa la siiyey. Maad cabsan, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina ahla aljanna, dadka ahlujannuhu, idaa jaamacuu nisaa'ahum, markay dumarkooga ay la jimaacaan u galmoodaan, caaduu abkaar bikr bay dib ugu noqonaysa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yucta arrajulu fi ljanna, jannada waxaa ninka lagu siiyaa quwad miqdaar kadaa wa kadaa ayaa lagu siiyaa. Asxaabtii baa waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula allah, wayatiiqu dalik, miyuu karaya inuu intaasoo dumara uu u galmoodo? Nebigu wuxuu yidhi nacam, yucdaa quwata mi'a, boqol nin quwaddoodaa la siiyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu cabbaas waxa uu leeyahay, jannada waxaa ku sugan xuurceen la yidhaahdo magaceega lucba, low bazaqat fi lbaxar, badda haddii candhuuf ku tufto, la caduba maau lbaxri kullah, badda biyaheegaoo dhan macaan bay isku bedelayaan. Maktuubun calaa naxriha, oorteeda waxaa kaga qoran, man axaba an yakuuna lahu mitli, qofkii doonaya in anoo kale uu u sugnaado, falyacmal bitaacati rabbii caza wajal, ilaahay ha adeeco. markuu adduunka ninka mu'minka ee haweenaydiisu dhibto ay yaro kadeeddo, tii xuuracaynta ahayd baa booda. waxay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tu'di imra'atun zawjaha fi ddunyaa, naag ma dhibto odagayga adduunka kuma dhibto, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin, naagtii xuuracinta ahayd baa adash. maxay ku tidhaahdaa, laa tu'di, ha naga dhibin odayga, qaatalakillaah fa innamaa huwa dakhiilun cindaki, in yar buu kula joogayaa, in yar buu adduunka joogayaa, yuushaku an yufaariqaka ilayna, waxaa laga yaabaa inuu noo yimaadee, ha naga dhibin odayga. nebigu wuxuu sheegay, hees baa jeceshaa miyaa? nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, xuurciintu inay odayaashooda ay u heesayaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. ina aswaaja ahli ljanna, xuurciintu buu nebigu yidhi, layughanniina liaswaajihin, odayaashooda u heesayaan, biaxsani aswaatin samicaha axad, codadka kii ugu macaanaa bay ugu heesayaan. waa inoo sheegay xataa nebigu heestooda ay ku heesayaan, maxay odhanayaan, naxnu alkhaalidaatu falaa yamutna, naxnu alraadiyaatu falaa yaskhatna, naxnu almuqiimaatu falaa yadcanna, naxnu annaacimaatu falaa yabasna, naxnu alxuuru alxisaan, aswaaju qowmin kiraam, tuubaa liman kaana lanaa wa kunnaa lah. ateega ma aha kaxuurciinta ayaa lagugu heesay, ayuha almu'min. waxay leeyihiin, annaku waxaan nahay xuurciin baan nahay, waan ku waaraynaa jannada kama baxaynaan, raalli baan ku nahay, ma cadhoonayno, jannadaan ku sugnaanaynaa, ma gaboobayno, ma xumaanayno, xuurcayn wanaagsan baan nahay, qowm wanaagsan baan u sugan nahay, alla wanaagsanaa ninkana le, annakuna alleena. caaisha waxay tidhi radiallahu canha, ina alxuur alciin idaa qulna haadihi almaqaala, xuurciintu markay ku heesto heesahaas, haweenkii dumarkii mu'minaadka ahaa ee jannada galay ayaa iyakuna heesay. maxay odhanayaan, naxnu almuslimaatu wamaa sallaytunna, wa naxnu asaa'imaatu wamaa sumtunna, wa naxnu almutawaddi'aatu wamaa tawadda'tunna, wa naxnu almutasaddiqaatu wamaa tasadduqtunna. way ka qaalib noqonayaan dumarkii mu'minaadka ahaa ee adduunka mu'minaadka ku ahaa ee jannada la geliyey ayaa ka cod macaanaa oo ka qaalib noqon buu, ayay tiri caaisha radiallahu canha. maxay leeyihin, annaku muslimaad baan nahay, inagu salaad maynu soo tukan, waan soomanayn annaku, inagu maynu soo soomin, waan weysaysanayna, inagu maynu soo weysaysan, waan sadaqaysan jirna, inagu maynu soo sadaqaysan. jannada geedaa jira, abaar ma aha meesha, janni iyo wanaag baa jira. ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba, ilaahay waxa uu leeyahay dadka muttaqiinta waxaa u sugan liibaan, xadaa'iq beera u sugan qurux badan oo dhexmarayaan, iyo wa acnaaban cinab badan baa u sugan, jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyinka iyo beeraha iyo wanaagga hoostooda webiyaal baa socda, oo kulluhaa daa'imun wa dilluha, cuntada ay ka cunayaan, mudhaha ay cunayaan waa daa'im, kama dhammaanayo, harkooguna waa daa'im.
nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina fi ljanna, jannada waxaa ku sugan, la shajara yasiiru, wuxuu socdaa ninka faraska fuushan ee ordaya sida xoogga badan uu ordaya, harkeega 100 caam, 100 sano ayuu soconayaa, laa yaqtacuhaa, mana dhammaynayo. Waa geedka intuu leegyahay. waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa fi ljanna shajara, geed ma jiro jannada, ilaa wasaaquha, haddii uu jiro jirada geedkaasi waa dahab, jiridiisu waa dahabu nebigu calayhi salaatu wasalaam. rawaahu tirmidi. waxaa kaloo nebigu yidhi, ina arrajula, ninku hadduu mudho uu ka goosto jannada, geedka uu ka goosto, caadat makaanaha ukhra, mid kale meeshii ka soo baxda. geedku waa iga dheer yahay, salaan ii keena ma jirto. wadullilat qutuufuha tadliila, geedkaad doonaysay baa kuu imanaya, aayarumaad ka goosanaysa. waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jannada inuu jiro geed mudho waaweyn, mudhihiisu uu zabarjar iyo yaaquut iyo lo'lo u yahay, geedkaasi dabayl buu ilaahay subxaanahu wa tacaala udgoon buu jannada ku soo saaraya, markaasay sacabka garaacaysa. waa geedkii waxa sacabka garaacaya. waxaa la maqlayaa codkii ugu macaanaa, musiikii ugu macaanaa oo dhan, kuwii heesaha jeclaa, taasaa sugaysa, wanaaggaasaa sugaya, ilaahay dartii uga tegay heesaha iyo musiiga iyo waxaas oo dhan, wanaaggaasa u hadla. marka ay doonaan ahlu jannuhu inay maqlaan cod wanaagsan, dabeeshaa unbuu ilaahay usoo saarayaa, geedkaa umaa u garaacayo musiig noocyaashii ugu dambeeyey. cikrima ibn cab waxa uu sheegaya can ibni cabaas, aayadda qur-aanka addillu lmamduud ayuu sharxayey, waxa uu yidhi, waa geed jannada ku sugan, jiridiisu loo socdo ninka faraska fuushani uu u socdo hadhkiisa 100 sano, dhinac walba 100 sano uga socon karaa. dadka elujannaha geedka isku hoos yimaada way ku sheekaystaan harka, qaarkood baa waxay doonaan, waxay xasuustaan heesihii adduunka ka jirayay xasuustaan. ilaahay dabayl buu ku soo saaraa, geedahaasaa dhaqaaqa, markaasa heesihii adduunka ay doonayeen oo dhan baa usoo baxa. cajiib, ilaahay baa u diyaariyey, waa meel loogu talagalay inay ku reexaystaan. heestan adduunka ee ma aha tacbaanka ah. talo cuntadoodu waa sidee? cunto maa lagu hayaa meesha? haa, cuntaa lagu hayaa. mudho wax alla waxay doonayaan, khudrad wax alla waxay doonayaan, hilibkay rabaan oo dhan ayaa la siinaya. ilaahay waxa uu leeyahay, walahum fiiha min kulli thamaraat wa maqfiratun min rabbihim, waxaa u sugan buu alla leeyahay, min kulli thamaraat, mudho alla mudho oo dhan kay doonaan oo dhan baa u sugan, wa faakihatin mima yatakhayyaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun, hilib shimbir oo dhan, hilibka shimbirta weli man cunnay, noocyaasha ugu fiican oo dhan ayaa u sugan buu ilaahay leeyahay subxaana watacala. digaag haddaad cuni jirt, xoolaha haddaad cuni jirt, walla waxaad doonaysid oo dhan baad jannada aad ka helaysaa. nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka in la siinayo quwad dhararkiisa waan tilmaamnay, ballaadhkiisuna aad buu u ballaadhan yahay, quwad baa la siiyey, 100 nin intay cuni karaan ayuu cunayaa, wuu cabayaa intaa in leeg, intaa in leeg buu dumarkiisa u galmoonayaa, shahwad intaa in leeg buu hayaa. waxa uu yidhi dad odhan lahayd oo suuligaya qaadi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ya'kulu ahlu ljanna, ahlu jannuhu way cunayaan, wayashrabuun, way cabayaan, khakhata ma tufayaan, ma saxaroonayaan, kaadi ma qabanayso, cuntadoodu waxay noqonaysaa daaca yar oo miskiya udgoon bay noqonaysaa, ama dhidid yar oo aada udgoon bay noqonaysaa. cajiib, jannada maxaa ka wanaagsan? waa la suxuun baa la dhex wadaa, suxuun ayaa la dhex wadaa, yutaafu calayhim bisixaafin min dahab, suxuun dahab ayaa la dhex wadaa, wa akwaab iyo koobab. waxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, in qofka loo keenayo bisabciin, 70 sixin baa loo keenayaa oo dahaba, sixinkii walba
waxaa ku jira sixinka kale waxaa ku jira oo khudrad iyo cunti iyo wax walba una weligii arag. Nebigu wuxuu yihi isaga oo qofku meelaha iska fadhiya oo iska nimcaysan oo iska ayaa wuxuu arkayaa shimbir hawada maraysa jannada, shimbirtaasuu doonayaa inuu cuno. Shimbirtii baa usoo dhacays iyada oo dubanba, waaba la soolay iyada oo la dubay ayaa u imanaysa. Innaka la tandur buu nebigu yihi waxaad arki adigu ila tayl shimbirka fil janna fatashtahiih, waa dooni fayakhiru bayna yadayk, hortaada kusoo dhici mashwiyan isaga oo la dubay ayuu hortaada kusoo dhici qaban waa janno. Ilaahay waxa uu yidhi meesha waxay ku leeyihiin dadka mu'miniinta wafaakihatin kaiira, mura badan, khayr badan, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, laga goyni maayo mamnuucna ma jiro, kan hau dhawaan ma jiro, cun cab wax walba adigaale kana mamnuuca hau dhawaan ma jiro, kanaad sonkor baa leedahay waxyaalaha iska ilaali, milix baa leedahay maxayga iska ilaali, ma jiro jannada. Koraankii baa layga gooyey ma jiro, biyihii baa layga gooyey, laa maqtuucatin walaa mamnuuca ma jiro, dhulku waa madow ma jiro. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin, nuruhu u yeedhaya nuraha u imanaya isagoo aamina ayuu u yeedhaya, kaalay wanaaggaasaa u sugan. Wabiyaal baa jannada jira, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasin وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. ساس إلهي لي جنة وحا كسقا وبيال وبعانا وندنانانين كاحمانين وبيدر الصعودة دخسي مجير ماش هاو مالا دخسي مالك كدر فارستائي مجير عانيبا حماضي مجير webi caana ah, webi khamriya, webi biya ah, webi malaba, waxaasoo dhan buu ilaaha u diyaariyay. Wa maa'in maskuub, biyo loo shubaya, waa lala dhexmarayaa, khamra la siinayaa. Adduunka khamradu waa xaaraan, nin alla ninkii iska ilaaliyey khamrada adduunka ilaahay khamrada aakhiru siinaya. Yutaafu calayhim bika'sin min maciin, waxaa lala dhex wareegayaa khamro wanaagsan, baydaa cab, ladatin lishaaribiin, kuwa cabaya aad bay ugu macaan tahay buu ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Laguma sakhraamayo, ma qurmuuna, laa fiihaa gawl, kool kuma jiro buu ilaahay leeyahay. kool wax la yidhaahday kuma jiro, wax lagu sakhraamo kuma jiro. walaa hum canhaa yunzafuun, kumana matagayaan. ka adduunka waad ku matagi, madax xanuun baa kugu qaban, waad ku sakhraami, kaasi ma jiro, kaadi badan iyo ma jirto. aayad kalena ilaahay muxuu ku lahaa, laa yusaddacuuna canhaa walaa yunzifuun, kuma wareerayaan kumana matagayaan. wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura, ilaahay baa waraabiyey sharaab wanaagsan oo taahira oo fiican, ilaahay baa waraabiyey. waa lala wareegayaa koob, waxaa koobkaasi ku jira intay naftiisu doonaysaa ku jira. wayutaafu calayhim biaaniyatin min fidda waakwaabin kaanat qawaariira qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira, waxaa loo qadaray, waa loo salgooyey inta uu naftiisu ay doonayso ayaa ku jira koobka. intan iga reeb iyo intan iyo ma jirto. ilaahay waxa uu laa yusqawna min raxiiqin makhtuum, waxaa la waraabinayaa khamro nooca ugu wanaagsan. way xidhan tahay, lagama hor furayo, way xidhantahay. khitaamuhu misk, markuu cabbo inta ugu dambaysa waa miska udgoon baa kusoo baxaya. ilaahay wuxuu leeyahy fii daalika falyatanaafas lmutanaafis, kuwan baratamaya taha u baratamaan,
weliba wa mizaajuhu min tasniim, waxaa lagu laaqay tasniim webiga la yidhaahdo, waxaa ka caba caynan yashrabu biha almuqarabuun, dadka muqarabiinta ayaa ka caba, taasaa loogu laaqaya oo laleeya caba webigaa wanaagsan. Ina alabraara yashrabuun min ka'sin kaana mizaajuhaa kaafuura, kaafuur ayaa loogu laaqaya. Kaafuurna waa maxay? Waa webi kale isna udgoon, sharaabkii baa la isku lalaaqaya, noocyaal ugu wanaagsan baa loo samaynaya. Aayadkana waa kiya kaana mizaajuhaa zanjabiila, qaar baa zanjabiil loogu laaqaya, kaafuur, tasniim. Waa noocyaashii, subxaan allah, noocyaashii ugu udgoonaa ugu fiicnaa oo dhan ayaa loogu laaqaya mu'minka, cad baa la leeyahay. Meesha way shirshirayaan, way socdaan, way isbooqanayaan, taandhooyin baa jira, taandhooyin ayaa jira. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina lilmu'mini fi ljanna la khaymatun min lu'lu', mu'minku wuxuu ku leeyahay jannada taandho, gibigeegu uu ka samaysan yahay lu'lu', dhexdeedu sa u furan. Tuuluhaa, dhararkeegu situuna maylan, waa lixdan mayl buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxaa ahayd ballarkeegu waa lixdan, dhinac walba waxaa ugu sugan reerba ugu sugan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, fii kulli zaawiya, angal walba, dhinac walba wuxuu ku leeyahay reer xaas baa u jooga, ismana arkayaan. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, dharkooga ma egnaa, eelujannuhu ilaahay dhar wanaagsan buu u diyaariyey, xariir nooca ugu dambaysaa loo diyaariyey. Jannaatu cadinin yadkhuluunaha, way gelayaan jannada, jannaatu cadlin la yidhaahdo, yuxallawna fiiha, waxaa lagu qurxinayaa oo loo xidhayaa, min asaawira min dahab, shuuliyaal dahabaa loo xidhayaa, xataa raggii shaqa ma jirto meesha, way wala xaragoonayaan, shuuliyaal dahabaa loo xidhi, silsilad baa loo xidhi, taaj buu xidhan yahay, waa boqor, waa boqor. Min asaawira min dahabin wa lu'lu', walibaasuhum fiiha xariir, dharkoogu waa xariir buu ilaahay yidhi. Weliba ilaahay wuu sii kala sheegay xariirta noocyaasha ugu fiican. Wayalbasuuna, waxay xidhanayaan, thiyaaban, dhar, khudra akhtara min sundusin wa istabra, xariirta nooca ugu adag iyo nooca ugu jilicsan oo dhan. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, sariiray ku tirtiirsanayaan. Nicma athawaabu wa xasunat murtafaqa, dharkoogu ma gaboobayaan, dharka way iga wasakhoobay ma jirto, iga mayda, maradan jeclaa way iga dhammaatay ma jirto. Nebigu wuxuu yidhi man yadkhulu ljanna, ka jannada gala, yancamu walaa yab'as, jannada uu ku nimcaysan, ku hoogi maayo. Laa tablaa thiyaabuh, dharkiisu ma gaboobayaan, ma baaliyoobayaan. Walaa yafnaa shabaabuh, shabaabnimadiisuna ma gaboobayso. taajkaasaa loo xidhaya, taajulwaqaar ayuu nebigu ku tilmaamay. Wayudacu calaa ra'sihi taajulwiqaar khayru min addunya wamaa fiiha, taajkaa loo xidhayo ayaa adduunka iyo waxa ku sugan oo dhan ka khayr badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. waxaa kaluu nebigu ku tilmaamay taajka loo xidhaya mu'minka ka ugu yar la tudiicu maa bayna almashriqi waalmaqrib, cadcad ka soo baxa, cadcad ku dhaca, inta udhaxayso dhan ayuu iftiiminayaa taajkaas. Wa baqar, wa idaa ra'ayta thamma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, markaad aragtid buu ilaahay ku leeyahay, waxaad aragtay nimcad iyo boqortooyaad aragtay, tii ugu weyneed uguna fiicneed. Shuuli baa loo xidhay, dahab baa loo xidhay, wuu nimcaysan yahay, wuu barakaysan yahay, khayrkaasuu ku jira. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, shuuliga uu xidhanaya ninka mu'minkii, hadduu jannada intuu kala soo baxo adduunka uu ku soo iftiimiyo, la tamasa daw ashams, cadceedda iftiinkeega wuu baktiinba, cadceedda iftiinkeega wuu baktiin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shuuliga uu xidhan yahay mu'minku jannada. Firaashka ay ku seexdaan ma doonaysa,
seexasho ma jirto meeshaas, seexasho lagam ayo ma jirto, may meesha waa lagu nimcaysanaya, lama seexasho waqti baa kaa tegaya, xaggaasi seexasho ma jirto, waa lagu nimcaysanayaa, wanaag baa lagu jiraa. Wa furushin marfuuca buu ilaahay yidhi, waxay ku leeyihiin jannada firaashyaal la kor yeelay. Waxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, walladii nafsii biyadih, ilaahay baan ku dhaartay, inna irtifaacaha, firaashkaas dherarkiisu, lakamaa bayna asamaa'i waalard, samadi iyo dhulku intay isku jiraan, ay isku jiraan. Cajiib, samadi iyo dhulku waa firaashka muminka u dul fadhiisanayo, laakiin markuu rabo inuu dul fadhiisto way soo dhaadhacaysa. Markuu dul fadhiista wuxuu arkayaa wax alla nimcaddii ilaahay u diyaariyey oo dhan, yalale waxaasoo dhan adigaada, beeraha iyo guryaha iyo nimcadda iyo dumarka iyo waxaasoo dhan adigaada. Wa furushin marfuuca, markuu nebigu uu tilmaamayay waxa uu yidhi, maa bayna alfiraashayn, labada firaash waxaa u dhexeeya, kamaa bayna asamaa'i waalard, samadi iyo dhulka inta udhexaysa yaa udhexeeya. Maxaad u malay nimcadda oo firaashkiisa waxa intaas isku jiro? Firaashka wuxuu ka cabaysan yahay, lagu cabeeyey ma taqaanaa? Ilaahay waxa uu yidhi, muttaki'iina, waxay ku tiirsan yihiin, calaa furushin, firaashiyaal maaha firaashkan adduunka ee tacbaanka ah, maaha firaashiyaal bay ku tiirtiirsan yihiin. Bataa'inuhaa min istabraq, waxaa lagu cabeeyey waa xariir, gudaha waxaa ku jira waa xariir buu ilaahay yidhi. Maxaad u malayn duraaxadda lagu dul goglay? Daahirkeyga maxaad u malayn quruxda? Lama tilmaami karayo. ilaahay waxa uu leeyahay, wanamaariqu masfuuf, makhadadaa la tirtiiriyey, la tartiibiyey, wa zaraabiyu mabthuutha, gogol baa la daadiyey, lagu firdhiyey jannada, maaha gogol waa wasakhowday iga masaxa iga ma jiro, kabaha la mari ma jiro, waxaasoo dhan ma jiro, gogol. Allah, meesha maxaa ka fiican! Ninka mu'minki ih garfeedha uu ku feedhanaya ma doonaysaa inaad ogaati? Nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, wa amshaatuhum dahab, garfeedhoodu waa dahab buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Girgiraha uu shidanayo mu'minku, uunsi iyo khayr waxbuu shidanaya udgoon, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay macdanta nooca ugu fiican. Cajiib! Weelkooga oo dhan waa dahab. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaabin kaanat khawaariira, waa loo shaqaynayaa, waa boqor isagu khadam yaa u shaqaynaya, shaqaale ayuu hayaa, ciyaar yaryar oo qurux badan oo jannada ilaahay uu ku abuuray, oo daalay, oo gaboobay, oon kaa baxsanayn ayaa jannada ku sugan. Qofkii walba intaas oo kun ayaa u shaqaynaya. Wa yatuufu calayhim, ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa ku wareegaya oo ku dawaafaya wildaanun mukhalladuun, wiilal yaryar oo lagu ku waaraya jannada. Idaa ra'aytahum, haddaad aragtid, xasibtahum lu'lu'an manthuura, waxaad u malayn lu'lu' jannada lagu firdhiyaad u malayn, quruxda iyo dhaldhalaalka iisa u adeegayaan. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun bi akwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin, koob iyo suxuun dahabiya ay u wadaan qofka. Jannadu ma aha meel aan la ysku imanayn, waa meel la ysku iman, waa la isbooqan, suuq baa jira jannada. Nebigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi, inna fi ljannati la suuqan, jannada waxaa ku sugan suuq, ya'tuunahaa kulla jumaca, jumco walbay imanayaan dadka mu'miniinta, dadka elijannuhu jumco walba suuqaasay imanayaan. Dabayl baa xaggaa midita ka iman, xaggaa iyo waqooyiga dabayl baa ka iman, maaha dabayshan adduunka sigada ee qarya, dabayl udgoon ayaa ku iman, wejiga ayay ka taaban iyo dharkooga. Fayasdaaduuna xusnan wa jamaala, qurux iyo wanaag baa u beeri buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way kala tagayaan, mid walba reerkiisiba ku noqon iyo xoolciinti. Fayaquulu lahum ahluhum, dadkii ehelkoogii baa ku odhanaya, wallaahi laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaalan, wallaahi qurux baa idiin soo biirtay, xaggeed san ugu soo qurux badnaatay? Intuu isagu uu ka maqnaa reerkiisana, reerkii waa sii qurux badnaaday. Markaasaa wuxuu odhanayaa,
وأنتم والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا إنكم قرح بيني سبيرتك ما هذا عي عجيب قالوا جنه وإسبوقان أيان وإشيكي سنة أيان ماشي عديري ما ولا إسبوقان ولا إسأركي وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون إلهي وحلي ببرك لي قابلان وإسكوهر من أيان وأشياء كيسانة ما بركي اسمه شيء دنيا ما يقول ربنا هو إذا آير بدولايا سقط ولا ليه أي جيوم آير دولايا وأقبل بعضهم على بعض بر ببرك كلا قابل أبو إله إلا يه الجنة وأشياء كيسانة قالوا إن كنا مدبر شكينا إن كنا قبل في أهلنا مشفقين دون كمرك شوقنا وان عبسنين أخيرا كعب سنين فمن الله علينا ووقانا عذاب السم مقرنا يسا إلهي سورنا تنوغ بدبادي بكر أدونك أشوقني إن صلاة تكنيني إن صوميني إن دداليني محسوسا تهي إنا كنا من قبل ندعوه إلهي بن بريت عذاب كيسا كعب سنجرني إنه هو البر الرحيم إلا ونون حريص ونودن بدافع سنون نقلي والشكي سنيا مدبع الشكيين وحلي قال قائل منهم مديك كمدا وحلي إني كان لي قريب صاحب الله مدبع صاحب أهي وحيقو أرنجري أإنك لم من المصدقين ما مركان لمن نوع إن بابا نوع اللي فيه عيد قلان خلاص موحد رمي صنفها إن الله سوى صار آخر أي ترتو ساسي أرنجري ونينكي حقو كدن بي ما قرانا يه ما إراعي سانا نينكي هنرادين إيه وهن سوى بارد نحقو جوغي مركاسي اتناقاقيا إلهي وحولي فطلع فرآه في سواء الجحيم إن مريو ليه مركز سيتش نارتي بإيجي يعني وكده حرادين يعني هذي أربع سيد تلفزيون قفرنا يعني لك مركز سكده حر مركز وكاكي نار تجهنم يسوع وبرتك وتشيله أيو أركيا مركز ولي فالله إن كنت لا تردين والله واحد الدوات إن دي هلاك مالك خمرة إيقاريس الله تعالى خمرة كلا زني سنة مالك هذا الله مالك هذا آخرة أدبينيس والله هذا أنا كاهري حق أسادي وسوري الله ولولا نعمة ربي لكنتم من المحضرين نمعد ربي هدينا يودعي ويني أسيبي ويني سوء قارين حق أسان ما أنت إمن لها عجيب ساس أشيكي سنيا إخواني قفوال بماشا وكن معي سيها أهل جنة كأغير جنة وحو هالي وحن نبقوا أكت المام واكا إيغي بقرن ماذا إلهي سيي بقرتو يدا إلهي أسيي ألفي سنة لبكن أو سنة إلا صعدة ونم عدا أي ساو إيغي وأركيان طرف إلى طرف قريها إيه نم عدا وكأبويا يعني أدونك بقرك أدونك أقول لك تبضل أقول نم عيسان إنتو هايستو تبلاب كيد وحا أدن تبلاب كيد بو هايستا تبلاب كيد أيو هايستا كوي يروي إن أدن سوش قيسة محاد أم مالين كي أجر كبضنا سوش قيسة محاد أم مالين إخواني إلي چنه إيكو أو چنه دا كتيرا ونم عيسان أيا وحا ويري نبيكو عليه الصلاة والسلام إلهي بالله الله يا وحكو أرنا يا أهل جنها تريدون شيئا أزيدكم مدوني سان وحان نبيري فيقولون وحي أرنا يا ألم تبيض وجوهنا إله صديق وجهي يعدي وجوه يومئذ ناظرة إله وجهي وادي قرحي ألم تدخلنا الجنة إله جنميا نقلل وتنجينا من النار نار ما نقبت بادي حن نهرك كنا نجلسي ناربا نجبد دالسي وتيا شيء دي بعد دايسي إلهي حجاب وسك قاضي سبحانه وتعالى إلهي بأركيان ربي سبحانه وتعالى ما حكوين الله إلهي سبحانه وتعالى إلهي سموين كان أبور رب كان أبور إلهي بأركيان ربي سبحانه وتعالى وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة إلهي با سبحانه وتعالى أهل جنة الله الليل يا أهل جنة
markaasay leeyihiin labayka rabbanaa wasacdayk, ilaahu waan ku ajiibnay. ilaahay waxa uu ku leeyahay hal radiitum, raalli ma noqoteen? waxay odhanayaan wamaa lanaa laa narda waqad acطaytanaa maa lam tucti axada min khalqik. ilaahu maxaan raalli u noqon weynay? waxaadna siistay waxaad khalqigaaga nasiin asiin. ilaahay wuxuu odhanayaa anaa uctiikum afdala min dalik, waxaan inisiinayaa waxaa wax ka fadli badan. qaaluu yaa rab waayu shayin afdalu min dalik, maxaa ka wanaagsan jannadan oo nasiin kartaa? wax ka wanaagsan oo ka fadli badan miyuu jiraaba? ilaahay wuxuu odhanayaa uxillu calaykum ridwaani, raalli ahaantaydi baan inii xalaalaynayaa. khalaas laa askhatu calaykum abadaa, dib inigu cadhooni maayo, cadho ma jirto. waa la dhawaaqayaa waxaa la leeyahay yaa ahla aljanna wayaa ahla annaar khuluud laa mowt kullun khaalidun fii maa huwa fii, mid walba meeshiisaasu ku waaraya, dhimasho ma jirto, lagama baxayo, meeshaasaa ku waaraysaan, ku jiraysaan weligiin. waxaa la leeyahay yaa ahlu janna, waa loo dhawaaqayaa ina lakum an tasxuu falaa tasqamuu abada, meesha waad ku caafimaadaysaan un caafimaad qabbaad ku jiraysaan, ma xanuunsanaysaan, duray baa igu dhacay, dhaxan baa igu ma jirto, caafimaad qabbaad ku sugnaanaysaan. wa ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada, waad ku noolaanaysaan, ma dhimanaysaan. wa ina lakum an tashubuu falaa tahrumuu abada, shabaab umaad ahaanaysaan, gabownimo inima imanaysa. wa ina lakum an tancamuu falaa tabasuu abada, nimcad baad ku sugnaanaysaan iyo wanaag, dhibaata inaguma dhacayso. ikhwaani, jannadaasi waxay u baahan tahay in la shaqaysto. ilaahay waxa uu leeyahay dadow, tilka aljannatu allatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya, jannadaa waxaanu dhaxalsiinaynaa, jannadaa waxaan u diyaarinay, jannadaa waxaan gelinaynaa addoommadayada, man kaana taqiya, ninka alla ka cabsada, kaasaan gelinaynaa, xaaraanta ka fogaad, xalaasha la yimid. tilka aljannatu allatii uuritumuuha bima kuntum tacmaluun, saasaa lagu odhanayaa, jannadan waxaan idiin dhexlisiiyey waa shaqadaad usoo shaqaysateen, waad usoo dadaasheen. ayuha alaxibatu alkiraam, haan u shaqaysanno meeshaas. adduunkani waa maalimo, waa laga tegi, awooga aawe wuu dhintay, awoogaagii kasii horeeyey aawe wuu dhintay, adiguna waddadaad ku jirtaa, waa la tegayaa, aakhira loo socdaa. yaa janna yaa naar, labada mid baa jira. war jannada ha loo ordo, ha loo shaqaysto. wa jazaakum allahu khayran wa billaahi tawfiiq, wa sala allahuma calaa sayidina maxamed.